الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم الطائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. عشر كوح كبل أبنية آية دا بقول يصدحية طبعا كم إذا سورة النساء وحين سوام مريني قصة دي كصاب سنية ضدكي دنبغة سمية أها توغدة آيات داني ننكي يهودي أها بريدك أها إني كل ريحان يلا رنتي هالكا أينو كاركينو عدالة دا إسلام كآيات دقيقة حيشة دير أو إسلام كوي هاي الدين وعدالة سمينيس بين المؤمن وغيره ضدك مؤمنين تاية ضدك كلاو عدالة سمينيس أو سغال كان آيادات أما طبان كان آيادات بوحا يكو سوى الدقين رنتي موضوعنا ينسوى مرينة أها ننكا يهودي أها وحان لغو شاقي بريدك أها وحا إسلام كو سمية وعدالة سمينيس بين الأقارب والأباعد ضدك أقاربته يقفك حكت دوا يكو أباعدها كفب وبين الأصدقاء والأعداء يقفك صديقة أما صاحبك يك عدوة وبين الغني والفقير انت بو عدالة ثمينية. حتى النبي محمد عليه الصلاة والسلام هل كان بايلها يقول من الشيغان يا نعمة وكوك الله يستي لا حديدة عصمدا يدور صورانته إلى هاي ودوري وكل دوري وحيجة مر والبوحي لسه جد برادة إلى هاي آيات وكسود دشيني مركز الرب وحول ولولا فضل الله عليك دارتك إلى هاي تشاد ويا لها تيان وترني يا ورحمة حريستيس لهم الطائفة منهم كوحيجة كم ذي وحي دونين أن يضلوك إن كل ميان وما يضلون إلا أنفسهم نفوه دم ويعدك لنا لو من مايا وما يضرونك من شيء وحنا كقول بمايا نو إلهي ذكاء لالنية لبكو دي فساد كود. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة إلهي ذا قرآن كان كقول سودة شيء هي حكمة دا وحي وعلمك ما لم تكن تعلم وحانا ذهر وقونا وكبرو كقول الله بيست وكان فضل الله عليك عظيما لأراتك إلهي دشادة ويالي ووين هاي نبي محمد waxay dooneen baa ilaahay wuxuu qoliyo kamid ahaa kuwii u dooday kuwa u xaday qoladii reer Ubayriqa u xaday kuwii u doodayay waxa ay dooneen inay ku weydaariyaan sida fiican cadaaladu ay tahay laakiin ilaahay baa fadligiisa kugu heeliyay mar walbana kugu ilaalinaya sida wanaagsan sida darteed baa culimada islaamku ay isku waafaqsan yihiin cismadu inay leedahay rusushuun dhowr soonaanta macsiya laga dhowrsoon yahay rususha un baale laakiin dadka kale waanay gafi karaan dewaanay asiibi karaan laakiin rususha ilaahay baa waxyigiisa u soo dhiibaya ilaalinaya sida halkan barrabbi uu ku caddeeyey oo qoladani markii ay doonaan inay sanbarrixiyaan ilaahay baa ka gaadho dee waxyigan soo dejiyey laakiin waxa rabbi uu xusayaa qofku hadduu gaf sameeyo ama dembi uu gala wax isaga ku soo noqonayo inuu yahay rabbi waxa uu kugu soo dejiyey qur'aankan xikmadna waa ku siiyo waa waxyiga kale
ee uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu lahaa dadow hamoodina qur-aanka keliya in laysiiye waqad utiitu milahu macah qur-aanka in leegna waa laysiiyo dee axaadiidta faraha badan ee sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay xaggiisa. ilaahay wuu gallad sheegta, waxa uu ihi cilmi aanad hore u aqoon ayaa ilaahay uu ku siiyey. waa ka rabbi aayad kale ku tilmaamay, yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab, waxaanu kugu soo dejinay waxyi ilaahay uu ruux ku tilmaamay, horena umaad aqoon kitaab wuxuu yahay. oo dee waxyigiiyo waxa uu ruuxu noqday sida ruuxdani jidhka u noolaynayso ayuu waxyiguna ruuxda usii noolaynaya. aayad kale ilaahay uu ku yidhi mawduucan oo kale iyana ka hadlaysay, wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, dheeraadka ilaahay dushaada uu yeelay baa weyn. fadligan waxaa wax ka helaya cidda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadigiisii maraysa ee isaga daba socota, ku adeecaysa amarkiisa iyo wixii uu faro, kana fogaanaysa wixii uu ka digo. ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, qofka ilaahay rasuulka adeeca waxa uu raacayaabaa ilaahay wuxuu meel la joogaa rususha ah iyo ambiyada. laa khayra buu ilaahay yidhi, wax khayri kuma sugna fii kahiirin min najwaahum, dadku in fara badan oo faqooda ah wax khayra ma leh, ilaa man amara bisadaqatin, qofka wax bixin amra aw macruufin ama samafal aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda in la wanaajiyo. saddexda arrimood haddii lagu faqo ayuunbuu faqaasi khayr leeyahay. waman yafcal daalika, arrimahan saddexde ammaanta leh qofka sameeya, ibtigaa'a mardaati illaah, isaga oo doonaya ilaahay inuu ka raalli noqdo, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, abaalmarin weyn baanu siin doonaa buu ilaahay yidhi hadhow. waxaa halkan ilaahay uu ku xusay faqa shayga la yidhaahdo kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. faquna runtii waxa uu noqonayaa dad isku gooni noqda, inta isxushaan isku gaar noqdo oo dabeedna doonaya inay arrimo ka wada hadlaan. markaa edabta uu leeyahay ayaa islaamku u farayaa, waana jiheeyey faqa islaamku ma diidin, laakiin wuu jiheeyey faqaasi. ha noqdaba ilaahay uri ka arrimahan lagaga faqayo. waxaa kaloo ilaahay uu kaga hadlay faqa iyo edabtiisa suuratu lmujaadala, suuradda la yidhaa qad samic, alam tara ila aladiina nuhuu can annajwa thuma yacuuduuna limaa nuhuu canhu wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati rasuul, kuwii loo diiday faqa miyaad arkaynin haddana ku faqaya dembi iyo nebiga inay caasiyaan. markaasaa ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati rasuul watanaajaw bilbiri waaltaqwa waattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun, waxaa ku faqdaan buu ilaahay yidhi bilbiri waaltaqwa, samafal iyo in ilaahay laga cabsado. faqa kiisa foosha xun ilaahay suuratu lmujaadala buu haddana kusii sheegaa, waxa uu ihi innama annajwaa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-a ilaa biidni illaahi wa cala allaahi falyatawakkali lmu'minuun, wax khayri kuma sugna dadkan afka isa saaraya ee goonida isku noqonaya ama meel wada fadhiisanaya, faqoodaa khayr kuma sugna buu ilaahay yidhi haddaanay saddexdan ku hayn. saddexda midi waxa weeye assadaqa, waa dad intay gooni isku noqdeen ka hadlay mujtamaca kuwooda baahan, agoomaha iyo masaakiinta, oo yidhi dadkaasi way baahan yihiin, gaajana way haysaaye, sidee baynu u caawinaa. qaybta labaadna waa dad ka wada hadlay macruuf, macruufkani waa samafal loo sameeyay bulshada iyo dadka walaalahooda taageerada u baahan, ama talo wanaagsanoo la siiyo ha ahaato, ama ha ahaato xagga caafimaadkooda oo laga caawiyo, iyo jahliga cudurka la yidhaahdo oo lagala dagaalamo, waxbarashadooda diiniga ee wanaagsan lagu dadaalo. wahalu majar macruufku dee waa guda ballaadhan yahay. qaybta saddexaada ilaahay uu ogol yahay waxa weeye islaaxin bayna annaas, dadka dhexdoodao la wanaajiyo. dadku haddii ay isa seegaan muslimiinta ah, nacaybsiyana dhexdooda uu maro, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nacaybsiyaasi inuu yahay mid xaaliqa, fasaadu dhaati albayni hiya alxaaliqa,
dadka dhexdooda fasaad uu soo galaa waa xaaliqa. Marka xaaliqa tii xiiraysa, fasaadkaasi wuu xiiraya. Wuxuu xiraya amnigoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii wuu xiraya oo uu meesha ka saaraya. Islaaxooda iyo wanaajintooduna waa arrin aada u fadli badan, ilaa waxaa soo noqonaya diintoodii iyo walaaltinimadoodii iyo ummadnimadoodii iyo amnigoodii baa soo noqonaya. Sidaa darteed baa xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu fasaxayay ummadda marka laysu keenayo in been uu qofku sheegi karo: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenaalaha odhanina oo ha ku sheegina beenaale, qofka dadka isu geynaya ee kanna khayr u sheegaya, kanna khayr u sheegaya si uu isugu keeno. Mar kaleo Nebigu calayhi salaatu wasalaam islaaxa dadka dhexdooda la wanaajinayo aada u sii ammaanayo waxa uu yidhi: war ma idiin waramaa wax ka khayr badan soomka iyo salaada iyo sadaqada? Mid walba darajada lagu gaadho wax ka sii darajo weyn. Asxaabtu way yaabeen oo waxay yidhaahdeen: haa, kaa waanu jecelna. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu dhaati albayn, dadka arrimaha dhexdooda dhaco oo la xaliyo weeyaan. Halkana ilaahay waxa uu yidhi waxa lagu faqayo ee ilaahay uu raalliga ka yahay wanaagsani waa islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda la wanaajiyo. Suluxa iyo sharciga labadaasunba miduun ogol yahay rabbi in la qaado. In dadku sulux loo qaado waxay ku kala raalli yihiin oo ku raalli noqdaan, iyo in sharci loo qaado waa labadaa midun, laakiin xeerar kaluu ilaahay ogol yahay ma jiraan. Bal haddaba faqeenna iyo marka aynu mafrishyada isugu nimaadnay iyo guryaha ama shirarka iyo meelaha inoo gaarka ah aynu ka fikirno, ma kuwaraynu ku qabannaa arrimahan? Mise waxaynu ku qabannaa wax ka soo horjeeda? Ma sadaqa aynu ururinaa oo aynu ka hadalnaa sidii bulshada loo caawin lahaa kuwooda baahan? Ma macruuf iyo wanaag baynu ku haynaa? Ma islaax baynu ku haynaa? Mise intan wax oba sidkooda iyo wax ka horjeeda? Oo markaa dee cagsigooda iyo waxa ka horjeeda wuxuu noqonayaa in dadkii ay maslaxo gaara raadsanayaan iyagu, ummaddana ay qaybinayaan, macruuf maahe fasaadna ay ka hadlayaan. Haddii waxyaabaha dee kulamadeenna iyo mafrishyadeenna aynu ku hayno dee inaynu ilaahay uga toobadkeenna weeyaan waa macsiye. Mafaarish badan iyo meelo badan oo dadku ay isugu yimaadaan baanay waxaasi u badan yihin. Faqaa ilaahay uu diiday baa ku badan. Koox heblaayo iyo reer hebel iyo hebel waxaasaa aada u badan. Markaa in danaha guud ayay dan waliba soo hoos galaysaa ay ku xasilaysa, iyo maslaxada diintu ay ummadda u xambaarsan tahay runtii intaa lagu dadaalaa laga maarmaana. Waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. ilaahay wuxuu yidhi arrimahan saddexdaa qofka u sameeya isagoo ilaahay raalli noqoshihiisa doonaya abaalmari weyn buu ilaahay siin. Oo arrimahan laftooda qeydkaasi ku xidhan yahay. Qofku markuu sadaqo samaynaya ama islaax samaynaya ama macruuf, waa lagama maarmaan inaanu cid istusayn, inaanu mansab ku raadinayn, inaanu maal ku raadinayn, laakiin raalli noqosho ilaahay u raadinayo. Ilaahay waxa uu yidhi waman yushaaqiqi rasuula, qofka khilaafa Nebi Maxamed min bacdi maa tabayana lahu lhuda, intii qofkaasi hanuunku u cataaday kadib, wayattabic kayra sabiili lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah waddadooda waddo aan ahayna mara, nuwallihi kaa waxaanu xigta uga dhigi doonaa, maa tawallaa waxa uu isagu xigtada ka dhigto shaydaana, wa nuslihi jahannam naarta jahannama la yidhaahdana waanu gelin doonaa, wasaa'at masiiraa meel loo laabto loo noqdana halkaasaa u xun buu ilaahay yidhi. Qoladii reer Ubayriq mid ka mid ah oo Bashiir la odhan jiray baa waxa uu u cararay xaggii iyo Maka, waana ridoobay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka fallaagoobay. Sababtu taas ahayd, laakiin guud ahaanba waxaa ilaahay uu ka hadlayaa qofka Nebi Maxamed khilaafa manhajkiisii iyo waddadii mustaqiimka ahayda ummadda uu ku hagayay. Intii weliba qofka hanuunku u cataaday jahli aanu sheeganayn, dadka mu'miniinta ay xaqay ku midaysan yihiine iyagana sii khilaafa, kaasi weli waxa uu ka dhigtay shaydaanka kaasu maanu raacin, jahannamana waanu gelin doonaa meel loo laabtana halkaasaa u xun buu lahayn. Marka aayaddu ijmaacana waa loo daliishadaa, dadka muslimiinta ah ee culimada halka ay ku ijmaacaan in iyaduna daliil noqonayso. Ila ilaahay waxa uu ku eedeeyey qofka wayattabic kayra sabiili lmu'miniin, dadka mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn hadduu maro eedaysan uu yahay qofku. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.